السلام عليكم ورحمة الله وبركاته و بره عبد الفتاح وادوغا برتين عشرة دي قيمة هبدنا برو أفكاغا هويو روكتا برشادا أفكاغا هويو كوحرنو روكتا برشادا أفكاغا هويو إيو شاشادا إن شاء الله بإذن الله الكريم سيادوغا فايدان ما أنت شلي عشر كوحرنو تشوغي حرفهني تحنها أون الجملة دقليني innagu xarfa kale ku dareena si aynu ku sameeyso macne isku xirka ereyadana aynu u barano si aynu jumloyinka aynu u fahanno qaabka la isugu dardaro oo la isugu geeyo oo looga sameeyo hadal la akhristo dhawaaq fiican leh macnana sameyn kara marka waxa ino joogtay xarfka maada oo aha xarfkii shalay aynu higaadiisa gelinay xuruufta dabadeedna macnaha badan ka sameeynay waxaynu marka sameeyneena waxaanu qaadanaynaa na نا ن ن نو نو waxay markaa noqotay na ne ni no nu waxay noo sameysay markaa higaadaasu waxayna ka caawimaysaa waxayna ka caawimaysaa wax badan oo ah habi gaadeedka ereyada ku jira inaynu sameyno jumlad ina anfacda waxaan soo qaadanaynaa na na markaynu soo qaadano waa higaad sideeda u taagan waxaanu ka gelinaynaa xaraf la abaynu gelinay la markaynu gelinay waxaanu soo baxay nal dhawaaqa nalku waa iftiinka iftiin iftiin wey waa ka hadda ina dul saaran wax oogada ah halka kan dheer ama ha dhuubnaado ama ha gaabnaado ama ha ballaarnaade waxa la dhahaa nal wixii wax ifiya oo iftiina oo inta badan korontada loo isticmaalo waxaan soo qaadanaynaa ne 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 jumlada markaynu gelino xaraf kale ku darno waa inuu macnaa inoo sameeyaa muxuuna noqonayaa oo macnaa inuu ku sameynayaa وحينا كوسا مينا يا إن إنه حرف كودرنو معين غونسا مركا وإن إنه حرف معنا إنه كوسا مينا يرها دينا وكودرنا معين كودرنا فاء وكره نف نف معنا ما سمين إيه كودر نفي وليه ما سمين سا كودر نفس بنودي نفس و نفس وفهمي كرتا وقف عريري كتيري او هلاي ميل واسعة ونفسي مركا عليس كت سارنا ايا كهاري ونفسي نفسات دا مركا وحا لدها وحا نولها كدل غادا عليسك مركا في وحا كدشا ايا لدها نفس وحين نسوق غادان انا ني مركا نقادانو ني oo xaraf ku darno macnaha inoo sameeyo ayaan isla eegayna maxay nooraneen na kale ku dar waxay noqotay nin nin muxuu yahay nin nin waa labka iyo dhadiga marka la kala saaro dadka labka la dhahaa mid ka mid ah nin markuu kali yahay anigoo kale nin hebel waa nin cali waa nin maxamed waa nin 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 kaasaa la dhahaa haddii ay bataan oo wadar noqdaana niman bay noqonayaan marka niman niman saasay u qormayaan markay jumlad ay noqdaan wadar ama jamac waxay noqonayaan niman waxaynu qaadanaynaa no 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 nooda keligeed intaas macno kuma samayn laakiin waa inay macno inoo samaysaa قائن وكدر نق حوما سمين قائن وكدر نقو نقو وحي نقو تاي من معنى سميسة ومحيطة نقو ودب وحلو عليي وصو صو صعدة ليري ماشا دي آد وكان نقو ماشا هدا وحالا دا هبلو ماشا كان نقو نقو مركساسي نقو نسا يا علي اوكري علي ديبو نغو
dib u noqo cali dib u noqo waa ka waxaanu qaadanaynaa nooda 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 nuu nuu marka jumlad la geliyo waa inay macno inoo samaysaa daa inoo geli nut waxaa ma samayn nudu weli ma samayn baana inoo geli nudub nudub waxay noqotay markii aynu jumladda aynu gaarsiinay halkaa oo saddexda xaraf ku darnay oo ah da u iyo ba waxaa inoo soo baxay nudub nudub waa xanuun qofka caloosha ka qabta oo ma jira caloosha la qabanaya oo la maroorinaya sidii wax la maroorinayo kale noqonaysa nudub baa la dhah xanuun caloosha nudub waa xanuunka caloosha qofka ka qabta marka shaqalkii dheeraa ee na'da higaadeeda la socday ayaynu haddana bal jumlad gelinaynaa sida aynu u baranno si aynu u baranno isku xirka ereyada isku xirka ereyada waxaynu bilaabaynaa hab higaadeedkii ee shaqalka dheer insha allah si aynu u baranno habka isku xirka aynu hore u soo wadnay sida ay kelmaduhu marka laysu keeno u sameeyaan macne waxaynu marka samaynaynaa naa nee nii noo nuu naa nee nii noo nuu sidaasaa higaadu ahayd marka naad aynu qaadanayna naa markaynu xaraf ku darno waa inuu macno buuxa inoo sameeyaa si aynu u helno hadal isku darka ereyadu ay sameeyeen oo macno leh waxaynu ku darsanaynaa ga ga marka lagu daro naag bay noqotay naag macnaheedu waa haweene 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 waa qof dumara oo keligeed sida ninka oo kale marka maxaynu oranaynaa haweeney waa qof dumara baa naag la dhah waxaynu soo qaadanaynaa nee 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 waa inaynu xarafkan ku darnaa oo macnaheenu kordhiya muxuu noqonayaa markaynu ku darsan karnaa faa oo kale neef neef waa hawo bini aadanka ama noolaha oo dhan ka soo baxda ayaa la dhahaa neef timaada hawada bini aadanka hawada noolaha ka timaada ayaa la dhahaa neef waxaa kaloo jira dhawaaqkaas la qoraal la mid a oo dhawaaq kale sameeyo muxuu yahay neef neef waa mid keligiis ka mid a xayawaanka waa xayawaanka mid ka mid ah oo keliya waa hal mid waxay neef geela neef lo'a neef ariya neef kasala neef ugaara kasala waa xayawaanka dadku kuma jiro nii baynu qaadanayna nii markaynu wax ku darno wuxuu inoo samaynayaa macne saan filayno haddaanu samaynaa waxaynu sii kordhinaynaa ereyada waxaynu oranaynaa la inoo ku dar wuxuu noqday niil niil waa webi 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 waa webi magacii magac weeye webigu waa webiga niil ee ku yaalla masar kana taga etoobiya ayaa la dhahaa magaciisa niil noo
nool la ahdeen ku darno waxay noqotay nool dunida waxa jooga waxa la dhahaa noolo iyo manoole nooluhu inaga kamid oo xayawaanka kamid oo ee dhirta oo waa nool la dhahaa wixii aan kale oo ka soo hara oo aan nafi ku jirin waxa la dhahaa manoole marka waa nool waa intii nool nool iyo manoole ayaa loo qaybiyaa waxaan soo qaadanaynaa nu markaan soo qaadano waxa xaraf ku darno macna waa inuu noo sameeyaa maxaynu ku darnaa waxaan ku dareynaa xarafka ra'da wuxuu noqday nuur nuur waa iftiin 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 iftiinku waa midka sameeya muuqaalka quruxda badan ee dhalaalka ee wax ku tusa ayaa la dhahaa nuur qalbigu waa nuura waa goorma goortu nuuro waa marka aanu xumaani ku jirin oo wanaag ka buuxo ayuu nuura casharkeenna maanta halkaa ayuu inoo joogayaa insha allah biidnillaahi kariim wixii halka ka dambeeyana waxaynu samaynaynaa sidii taxana ahayd baynu sii wadanaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh